injineer ahmed haaji ali aynaba oo kamid musharaxiinta golaha deegaanka degmada berbera khibrad shaqo oo muddo 30 sanadoodna leh kana soo shaqeeyay wasaaradihii dawladda Soomaaliya isagoo madax ka soo noqday wasaaradii gaadiidka badda kana soo shaqeeyay gobolada banaadir bari iyo nugaal muddooyinkii u dambeeyayna ku noolaa qaarada yurub kana soo shaqeeyay warshadaha dalalka holland uk germany iyo waliba belgium oo maanta wareysi siinayay telefishinka star ayaan ugu horeyn weydiiyay waa kuma ahmed haaji cali aynaba ahmed haaji cali aynabo horta aynabo waa naanays uu lahaa aabahay waxaan ku dhashay magaalada aynaba 7/7/1960 inkastoo da'da dambe ay qarisay da'deeda laakiin aan waad baan ugu farxsanahay taa waxaan ka soo jeedaa qoyska Cali Aynabo Allaah yarhamu ay ka mid ahaayeen ragaan walaal ahayn Xasan Professor Xasan Haaji Cali oo dhawaan geeriyooday Wali Haaji Cali oo ahaa wariye caan ah Ilaahay labadaba ha u naxariisto haddaan sii raaciyo malaamo sharxii ugu horeeyay xagga hooyada ka hadlayaan ahay hooyaday Allaah yarhamu waxay dhawaan bay geeriyootay dalka Ingiriiska ku geeriyootay waxaa la oran jiray Faadumo Maxamuud Haaji Aadan Cabaade haddaan idin yar jilciyo faan uga ma jeedo waxay walaalayihiin guddoomiyaheena qaaliga ah ee golaha guurtida Soomaaliland Saleeban Maxamuud Aadan waa curadii reerka ay dhalay darajadeedu imika waxa weeyaan 7/7 sanadoodii ugu dambeysay waxaan ahaa injineer mechanical ah waxaan waxbarashadaydii ugu horeysay ka bilaabay magaalada Muqdisho ama gobolka Xamar ee Banaadir waxay kaxeeyay aabahay wuxuu dhintay 7/6 aanu 7 jir ku socda walaalkay Xasan Cali Aynabo oo ka dhigayay kulliyadda waxbarashada macallimiinta ee Lafoole ayay kafaala qaatay halkaasaan ka bilaabay waxbarashadii dugsiga hoose Xamar baanu dabeedno soo wareegnay iyadana dugsigii dhexe qayb ka mid aan ku qaatay waxa la soo beddelay dugsiga dhexe ee Sheikh kaasoo isagana aan ku dhameystay waxbarashadii dugsiga dhexe waxaan ka mid ahaa ardadii ugu markiska sareysay waqtiga sidaad la socotaan ama ay u badnayd iskuulka farsamada ee gacanta ee Burco Technical Institute Burco waxa geli jiray 54 inaan ee Soomaaliya oo dhan ugu darajada sareeya labada maadee xisaabta iyo sayniska alxamdulillaah taawan ku guuleystay sidaas aan ku galay iskuulka farsamada gacanta ee Burco taasi waxbarashadii sare ee dhaxay ahayd ee dugsiga sare ee farsamada gacanta ka bacdina waxaan dib ugu noqday magaalada Xamar oo aan iyadana ka galay jaamacadda farsamada gacanta ee polytechnic loo yaqaanay taas oo aan ku qaatay culuunta engineering-ka haddii aan sii raaciyo shaqooyinkii ugu horeeyay ee aan ka bilaabay sharciyan waxay ahayd inaan macallin noqdo taasi may dhicin wasaaraddi waxbarashada waxay igu xudhutay wasaaradda warshadaha shaqadii ugu horeysay waxaan ka mid ahaa warshadda la yiraahdo bacrinta beeraha ama fertilizing factory injineeradii dhisay baan ka mid ahaa ka bacdi waxaa laygu qoray wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha howlaha maraakiibta xafiiskii loo oran jiray shaqadii aan ka bilaabay dhulka ma ahayn badda ayaa la leexiyay waxaan injineer ka noqday maraakiib kala duwan oo kuwa gudaha ka shaqeeya chief engineer markii dambe aan gaaray laakiin markii hore train engineer baan ka bilaabay second baan tagay ilaa aan chief engineer ka noqonayay marka waxbarashadaydu taasay ahayd aakhirkii waan soo nacay shaqadii badda oo dhulkaan u soo noqday haddaan soo yar koobo markii ugu dambeysay aan ka tagay dalka dalkii la isku oran jiray Soomaaliya waxaan ahaa isuduwaha wakaaladda howlaha maraakiibta iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya ee gobolada Bari iyo Nugaal waxaan haystay min hoobiyo ilaa boosaasaynta u dhaxaysa Axmed waxaan ku weydiin lahaa sababta aad isu sharaxday maxay tahay
محمد عاد بعض ما هالسنت هاي وحن فيلا يا مرة بدون هوران كتشو أبي أقول لي ورئيستي إن كل عليه مرة بعد سبب تاني السوشيال شرحي وحوي يعني نندلك يدتك وحكر ليه أو أي نقطة وحم وغدا سما ذو حيت له هذا واري ميسد ورا كهرو مركانو ونينو يمي هرتين عن وحوجاش اللي ما هذا كبو أما هنتي كسم يستميه سيدان ورئيسي هروك بحيه فهم لي كان كسوتشي ده على عين أبو وها ninkii liisa number 3 lahaa dalka Soomaaliland waqtiga Ingiriiska marka laga yimaado Maxamed Haaji Ibrahim Ciigaal oo ay ilmaadeer ahaayeen iyo xashiish number 3 buu lahaa marka horta hanti nin u yimi anigu meeyhi laakiin waxaan u imi in aan wax weyn oo muuqdo oo khibradeeda aan ka soo qaatay wadamada hor u maray ee Europe asatan Europe ta galbeed oo aan ku noolaa muddo dheer inaan wax qabad muuqda hadii ilaahay ugu geeyo xilka aan sameeyo ay ugu horeeyso hadan tusaalahaan ku soo qaado bilicdan uu maaha magaalada kuma soo hadho laakiin ku xirista wadamada kale tusaalahaan magaalada Berbere waa magaalo xeeb ah oo qurux badan oo bad ilaahay siiyay iyo buuraba magaaladii aan deganaan jiray Rotterdam ee wadanka Holland oo kale mataanaynu ka dhigi karaa marka hawluhu kulli maalin meel bay taagan tahay dadka wacyigelintiisuna kuma eka oo in wax la baro laakiin khibrada ayaa qaali ah waxaan khibrad wanaagsan u leeyahay hawlaha aanu imi adii la hayraho ugu dambeyntii waxaan halkaas su'aal kale ka waydiin lahaa taageerayaashaada ku teedsan gobolka Saaxiib ama degmada Berbera ee aad rajaynaysaa inay codka ku siiyaan fariintaad iyaga u direysaa maxay tahay aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay inaan taageerayaal badan haysto inkastoo aan kaftamee habkii aan anigu jeclaa laga yir guuray oo loo celiyay hab qabaliya oo deymaka anigu reerka aan ka sharaxaanahay aan arkayba ku dhiftay waa reerka reer baala la yiraahdo ee uu ka dhashay Maxamed Haaji Ibrahim Ciigaal anigu sidii Maxamed iyo odayaashii hore halgamaayayda haba ay u sheegeen waxaan jeclaan lahaa dimuqraadiyadeenu inay waafi noqoto waa inuu ka tabno habkan reeraha ah ee deqabaliga haddaan marka su'aashaadi dib ugu noqdo anigu taageerayaashan wax ka doonaya ma aha reer baalo kaliya ama gaashaan buurta qoladii isku kaayo oran jiray laakiin waxaan codka ka doonaya inta ay maqleysa gobolka Saaxiib khaasatan degmada Berbera aan codkooda raadinayo rag iyo dumarba iyagoo mahadsan waxaan leeyahay farta noo saara Maxamed Cabdullaahi Soofaristay Star TV Berbera.